halkani waa dauus media daawadyaal waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha xilligan aanu idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqon doona maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka soconaya deegaanada somalilan madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi oo wajahaya hardan jabhado ay sameynayaan kaas oo ay markaasi kaga soo horjeedaan nidaamka xukunkiisa jabhad dhowaan laga dhawaaqay duleedka magaalada hargeysa oo tallaabooyin waaweyn qaaday waxaan xogtan idinkula wadaagi doonaa jabhaddan ku sugan halka loo yaqaana buurta gacan libaax oo afduub ka geysatay gudaha deegaanada somalilan ciidamo cusub oo ka mid aha somalilan ayaa sidoo kale jabhadda ku biiraya dhanka siyaasadana coleys ayaa ka haysta madaxweyne muuse biixi cabdi xisbiyada mucaaradka si weyn waxay kaga soo horjeedaan tallaabo dhowaan uu qaaday muuse biixi xogtan waxaanu ku eegi doonaa guud ahaanba macluumaadka ku saabsan gudaha deegaanada somalilan ee daawadyaala soo dhawaada aan ku bilaabay wararka inaga soo gaaraya deegaanada somalilan ayaa sheegaya in mar kale kooxda hubeysan ee ku sugan buurta lagu magacaabo gacan libaax oo markaasi ka tirsan duleedka magaalada hargeysa ay dabcan la sheegay in ay halkaasi afduub ka geysteen waxaana si gaara afduub ay uga geysteen magaalada lagu magacaabo dabagoryaale oo markaasi ka tirsan gobolka somaliland ay u taqaano daad mareer maleeshiyaad ka tirsan kooxdan jabhadda ah oo dhowaan iyagu kortay buurtaas ayaa laba gaari aya ka kaxaystay magaaladan kuwaas oo ay lahayd hay-adda minabaaris waa hay-ad mine baaris oo ka shaqeysa somalilan kooxdan ayaa qoryaha ka qaatay afar askari oo ku sugneyd xerada ay weerareen sida uu shaaciya taliska booliska ee gobolkaasi ee somalilan taliyaha qaybta baliiska ee gobolka daadmareer ayaa sheegay in kooxda waa kooxda jabhadda ah ujeedkeeda uu ahaa inay dhacaan khasnada dowladda ee taalay halkaasi kadibna ay wax ka waayeen ayna u dhaceen xarun kale oo ku xigtay oo ay degneyd hay-ad mine baarisa taliyahan oo waraysi bixiyay ayaa yirhi ujeeddadoodu waxay ahayd khasnada dowladda inay dhacaan markay halkaasi wax ka waayeen waxaay tageen xarunta ku xigta saddex askari oo waardiye ahaa ayay qoryihii ka qaateen taliyaha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in raggan hubaysan ay horay u afduubteen laba gaari oo xoog ay ku kaxaysteen sidu hadalka uu yiri laba baabuur ayay sidoo kale kaxeeyeen oo kale a baabuur weyn iyo baabuur yar ayuu yidhi taliyahan dhanka kale waxa uu sargaalkan somalilan uhadlay uu sheegay in ay rasaas fureen dableeda hubeysan isla markaana ay dhaawaceen hal askari isaguna ay markaasi waxyeele ay soo gaartay gaarigiisa waxaa sidoo kale markaasi dabcan tan ay noqonaysaa markii labaad oo kooxdan afduub ay ka geysanayso somalilan iyadoo horay u xiratay sideed qof oo laba ka mid ah ay ahaayeen saraakiil walow mar dambe laga sii daaye gacantooda jabhadan hubeysan ayaa u muuqaneysa mid awoodeeda sii ballaarineysa ciidamo cusub oo ka goostay somalilan ayaa lixdii bishan waxaay markaasi ku biireen jabhadda kusugan gacan libaax ee gobolka saaxil ciidankan ayaa sheegay in markii hore ay ka tirsanayeen ciidamada somalilan ee laas caanood joogay iyagoo sheegay in ay dagaal la galayaan xukuumadda somalilan hogaanka jabhadda oo halkaas kusoo dhaweeyay ciidamadan ka soo goostay somalilan ayaa waxaay markaas ugu baaqeen ciidamada kale ee somalilan ka mid ah in isaga soo baxaan ayna dulmiga diidaan sida ay sheegeen waxaa sargaal ka tirsan jabhadda uu markaasi sheegay sida go-aanka ay qaateen ciidankan soo goostay in looga baahan yahay askarta kale ee somalilanna in iyaguna ay qaataan ciidankan ayaa sidoo kale lasoo goostay hubkii ay horay u siisay somalilan waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan somalilan oo horay markaasi ay uga tirsanaayeen jabhadan oo la magacbaxday dulmidiidka ayaa waxa ay markaasi hajabaad culus u dirtay madaxweynaha somalilan iyagoo dagaal la galay ciidamada r r u loo yaqaan oo halkaasi marsii horeysa la geeyey inkastoo jabhadu faahfaahin aysan ka bixin waxay ula jeedo magaca ay la baxda ee dulmidiidka haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya inay ka gadoodsan yihiin arrimaha siyaasadda ee la isku hayo gudaha somalilan oo ay ugu horeyso doorashooyinka xilli dhowaan guddiga doorashooyinka somalilan ay soo saareen jadwal doorasho jabhadan ayaa la sheegay in ay si iskood ah wax u uruursadeen sidoo kalena ay taageero dhaqaale ka heleen qaar ka mid a qurbajoogta isku deegaanka yihiin kuwaas oo dibadda ka wada oo la dhaqaalo loogu ururinayo jabhadda fariisinka ka dhigatay buurta gacan libaax somalilan ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka laas canood iyo sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka kusoo foolka leh maamulkaasi taas oo horseeday in gudaheeda ay ka abuurmaan jabhado markaasi kasoo horjeeda nidaamka maamulka muuse biixi dhinaca kalena xiisadu w ay kasii daraysaa waxaana wararkal helayo ay markaasi sheegayaan in xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada hargeysa ay sii kordhay kadib tallaabo ay markaasi qaadeen labada xisbi mucaarad ee wadani iyo ucid hogaanka labada xisbi ayaa markaasi ka baaqday shir gaar ah oo uu ugu yeeray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi kaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo muranka taagan faysal cali waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u cida oo ka hadlay arrintan ayaa faahfaahin kooban ka bixiya sababta ay ku diideen dalabka madaxweyne biixi gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in ay markaasi tashadeen labada xisbi kadibna ay go-aansadeen in aysan ka qaybgalin kulanka u ugu yeeray muuse biixi cabdi waxa uu ku eedeeyey inuu dib u dhigay somalilan islamarkaana uu geliyay xaalad adag oo hubanti la-aana siduu hadalka u dhigay faysal cali waraabe waxa uu muuse inaga markaas inoogu yeeray ma jirto oo haray ilaa iyo maalintii u yimid xukunka wixii ay somaliyan kusoo caana maashay ee sharci ahayd tanaasul iyo wadatashi waa uu markaa si la laabtay ayuu yiri faysal cali waraabe sharci daro ayuu ku tilmaamay go-aankii guddiga doorashooyinka ee ay ku go-aamiyeen in lasoo hormariyo doorashada ururada kadibna la qabto markaasi doorashada madaxtooyada arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan somalian weli ay ka taagan tahay xaalad dagaal iyo weliba sidoo kale xaalado siyaasadeed oo isbiirsaday dhammaanna dhacdooyinkan waa kuwo markaasi lagu tiirinayo in muuse biixi cabdi uu somalilan gaarsiiyey heer aysan weligeed gaarin taas oo markaasi dad badan ay leeyihiin muuse biixi somalilan dib ayuu u dhigay kacdoonkii ka cortay gobolka sool gaar ahaana magaalada laas caanoood ayaa ahaa markaasi fashiladii ugu horreeyey ee maamulka somalilan uu la kulmay dagaal lix bil ka badan socday ayaa ilaa iyo hadda somalilan awood waxay u laadahay inay dib u hanato gacankeynta magaalada laascaanood xili reer s s c ay <weirdly> samaysteen maamul ku meel gaar ah oo markaasi ka shaqeeya deegaankooda waxaa taasi ku xigtay jabhadan kale ee markaas iyana ka dilaacday isla deegaanada somalilan gaar ahaana buurta gacanlibaax waxaana dad badan ay qabaan in somalilan hadda ay cagta saartay waddadii burburka maamulkaas ayaa lagu tilmaamaa kan ugu nabdoon ugu dimaqaraadyeedsan maamulada ka jira soomaaliya waxaana sidaas u ay tahay somalilan oo gooni inay u go-day isu aragta soomaaliya inteeda kalena aanan ka mid ahayn ayaa xilligan waxay u muuqanaysaa in ay dib u laabanayso iyadoo markaasna dad badan ay isweydiinayaan xaalka sida uu noqon doono kadib doorashada somalilantii hore ee markaasi nabaddu ka jirtay dib miyey usoo laaban doontaa mise somalilan waxay sii ahaan doontaa mid kala tagtay oo burburkan hadda ay ku dhex jirto sii jira waa su-aasha reer somalilan ay is weydiinayaan